warar lagu kalsoonaan karo ayaa kasoo waramaya khilaafaad xoogan oo soo kala dhex galay dawladda federaalka Soomaaliya iyo mamulgoboleydka Puntland. Puntland ayaa eedayn soo jeedisay madaxda dawladda federaalka, waxa kale ee mamulka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay sicid Dani. Wararku sheegayaan in ay hakisay dhammaan wadashaqaynta dawladda federaalka ee dib u eegista dastuurka, arrimaha doorashada federaalka, iyo weliba ammaanka qaranka. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaan weli dhankeeda laga hayn wax war ah oo ku saabsan arrinkan. Wixii kasoo kordha kala soco alol.com.